bismillaah maasha allah waxaan halkan isugu nimid maanta dadka sharafta badan ee wada qiimaha badan ee ugu horeeyay ismaaciil jaajuumo hibaaq farxadeeda hibaaq waa gabadh da'yar waa gabadh fanaanada waxay astaan u noqonaysaa fanaaniinta maxaa la yidhaahdaa fikradihii laga haystay hibaaqoo yar waxay alkuntay business qurux badan which is oo beauty ah oo loo baahan yahay maasha allah ilaahay waxaan ka baryaa inaanan ilaahay nagu asturo xadhigaa aanu jarnay uu noqdo kii lagu kala bixi waayo magacana aad baan uga helay inkastoo ingiliish yahay ka jeclaa sirta oo qorayna ka dhigto secret beauty salon sirtu waa halkan macnaheedu waa intaa layga waayi maayo laydinkana waayi maayo insha allah biidnillahi alkariim waa meel weyn waxaan ka helay isbaceka ay leedahay aad ku nasanayso meeshii xinaha meeshii waxaan ku yidhi maqribiga dee ay kaan neemid ma magacaabi karayo yaa laydinka waayin adreska iyo tilmaantana dee khadar ciise dheeraay dhinac taagan isaga hawshiisii ta idiin sheegi doona haddii ilaahay idhaahdo waydinka halkaan u joognaa waa koofeerkii sacred beauty salon waxa weeye waa koofeer waxaa intayadaasoo nin isugu kaayo keenay ee fanaaniina qabar sudaan iga dambeeyo jaajuno abwaankeenni weyna iga halkaa taagan yahay daana milmidu tirin karen waxa weeye farxadda hibaaq goboleed oo halkan inoo samaysay koofeerkan rag iyo dubarba waxaan halka isugu nimi inaanu dhiirigelino annaga farxad gaara bay noo tahay kooxdii deexbaan maadaama fanaanad naga mid ahayd oo maaha heesaa qula waa jiraa hibaaq haddana loogu dartay ganacsi waa kusoo dhiirasho koox kasta fanaan kasta inuu shaqaysan karo dadka aynu la mid nahay ka sarrayno ayay muujisa nin waliba intuu awoodo uu furto oo ganacsiya hibaaq waxaan leenahay inkastoo koofeerkii dee nimcaba dhammayso laga daba hadli karin iyo wixii xayeysiiskiisiba khadarow waxaan leenahay dhiirigelin bay meesha isugu nimi inaanu dhiirigelina ganacsiga si ay fanaaniintu nagu soo dhiirigeen waxaan leenahay la mid noqda ku dayda ganacsiga dalkeenna fanaanku wuu shaqaysan karaa wuu shaqaysan karaa wuuna kaga wacan yahay dadka kale ha marka waxaan leenahay hibaaqay waxaan kusoo dhawaynayaa ismaaciil jaajuumo abwaankii weynaa isna kelmad halkana ka yidhahdo kaalada raka antii mudanayaal iyo marwooyin fanaaniinta odayada siyaasiyiinta saxaafadda salaadiinta aada iyo aada baan idinku mahadcelinayaa sida aada noo soo sharafteen aada sharafta uga soo qayb gasheen hibaaq fanaanadda da-da yar codkeeda aan jecelahay ganacsigu waa loo baahan yahay meeshanna dee qurxunta mooye mahadaxkeegna ma maalin walba la keenaya warde kii raggana inaa ku dartaan bay ahayd oo fanaaniintuna mid furato marka waa shaqa abuur waa qurux waa nadaafad maasha allah waan u ducaynaynaa in ilaahay u barakeeyo laakiin gabdhaha naga cadaynin de xunbaa marinaysaan magaransa dhaashiga ha ka badinin iyo xumaheeda intaa uun isugu hagaajiya aada baan kusoo dhaweynayaa aada baan kugu hambalyeynayaa aada baan ku dhiirigelinayaa waana ku ducaynayaa dee hablaha dee usoo camira danana reera u kusoo diraynaa la soo bismillaahi raxmaan raxiim dhammaantiin horta waa nin mahad celinaya sida quruxda badan ee maxay ahaday infeydkan idiin soo diraan ba codsigii aad iiga soo aqbasheen aad farxaddeeda igala qayb qaadateen iyo sidoo kale meheradan fureeyey dhammaantiin horta murmuri ma idinku mahad celin karo laakiin inta iga waaweyn baan u mahad celinayaa waxaan mahad celinayaa gudoomiyahayga qaaliga dahaa cabdigaas nimhumaama nimcadegan walaalka khadar ciise dheere deynta kaleana weyn marka laga reebo walaashayaan axmed ismaaciil oo ah tababarahayga khaaskaa oon aad iyo aad iyadana ugu mahad celinayo waan soo dhaweynayaa dhammaan intii igu taageeri jirtay fanka inka badan inaan halkan isku barannana waan rajaynayaa
محي هذي هذه جدة وح كم قانو قرحينا ما شرتوا هذي تميت هاي هذي وش دقت هذي سك محيت هاي ميكاب كي دين تا شش كي عروسي هذا توباب كي مهر هذا دمان كجي دمان وحياه بكلو عصب رواني صوبنا إن شاء الله مركب حنلاقي سهود وهذا دمان تين إنت تاجريال شيء ده تاجريال كبدنا هذا كده حياشنا ورتشيني إن شاء الله وحنا لا يهدى وهذا عبد قاسم كشيء قدميه فنانين بشرتاني هم نيجي جن متكوين له إن شاء الله يني قارن ونور تشين يا مركا فن فنكم حكم بديهون ما هي هذي واحد كتاع عنده هن كبلاء وير ما هردو سكرت بيت سالون كسر دوادا واحد كتاع لا تكتير كارهان الإرشاد سكول أم بس ربة الإرشاد سر دوادا هذلي هذا ما تيجا ما فران بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام با شخصيات في كل دوان، أبغى مثلاً كي يمر شرف في كل دوان، يعني قلص واقيب كشيء حفلة دن، يعني كود دافورة إنه أبغى حركة، يعني كده ترى إنه مهرات دن عصوب سكرت بيت سالون، أبغى مهرات دا سرت مركب في سومالي لاو معناه إيو سرت كل واحد نسله يهيون سرت قروح ده، أيون بكتير شيء بدون تهدي على هذا، وانسود وين يا كل ده قيبيه كلا يرجعني بدن بلقى هلا يو حنسله يهاي حاجة دموع كقدر دون تهدي على هذا، وهم بانو كبلنا. كلين تمك تلعب حساب فنانين تهل كن شو كتير أنا بقولك كم إذا هاي إن الفرين تها جالسين دهنا هدي على لحظات ده ككل دوان البروشرة مركزية كم إذا سيجارة مدام أنا بقول ده كي كل دوانات سقوح لنا هاي جرعت هذه ده كي كل واحد لا يهمه رد دني كل سيدا وحاسو ده قيمة الله أدهسه ده دقي ستان أيه رونا هانشيو ده وقا ورا ميان أيه بان سلا يهمه رد أصلا وحد لا يدين كشجع إنك بدنو يدين قرصان با ويشرتا وهالكودي كم قاعة واسكرت مركزية مدام بان دوغان إنسان سرت هدي على لحظات ولاشیو هیچ وقت بعد و مهرت نیه دو حالا بود که دفتر که دلایل و آن وقت بانو گم می‌دهیم و آن کوب وجود نیه ایله و حنک برای یا این ایله مرکز فکر که ای کدیک تی اما بریا دا ای کدیک تی می‌دانیم تا یکو تام تو گرانسی او بده شی این ایله می‌دین تا که بدن ندیال را دو گرانسیو مال ما اساس علی سندرا اساس دارن ای مهرت دو که بدن دان تو حافظ دو اچکچیگیر گرهان الشاد ایریا تلماما هوسی ایت هدیال را دو گران دان تان سود وارد ایان دلایلی و آنو می‌دهیم یا عید کستاد دم مرکا کل دوم رو بعدو استعمال دانه. حدیالا لور رگانوات کوگر رینا حالی رگی دوم سلامیه حبلا با. میشه ولی که نه. ازون میشه. حنکو بلایی حنکو بیست کیله هی. و حن هرتا هم بلیانی ولشی هی وقت جبر. و حنکو بعدو فرح سنه. این محیط ده فکر ردن نوع عنا یا ولی وقایر طلوع بدن. این هبلهن. و کوچ رو. مرکستان و کلمت من حالی سلیه و حن راه دا. و نیوال که نکن ولی و حبلا. مرکا ولال آد بانکو هم بلیه نیا انشاالله و رچین یا این تایی این کبدم اینه مهرت سی ساعت انشاالله و کالن کش شوی کبعده دو حن لی انشاالله هوشوی سعی سه هم بلیه ولال هذا بسی بدن مای رحمان رحیم سیکرت فیت سالن و قرحن سی لواش یه گه یه سانو کارگر نبا یکی دکتری دکتر مرو وحن دوني يعني أنا بطل دكش شغل اللي دكيله وارتعدي وأنا هينا حرفياً شوي بيحن هبلي ما الله يا هبير تهيبك فنانين تو وين واحد شراء فيك الرب وضنا وكثرة وحلاي لهي هاي دين سهلو وحلاي كسر دوادا قام فرنا كسر دوادا هبليو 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 سكرت بيوت سالون كسر دوادا سريبة كطلا مين شجنا وحن فرني نقول ما يحرق شيء مين شجني إلى ما تسكلي وحومدي قرحة بدني ما شاء الله كرسوق قريب قريب هبقى جوان مهردي دي روحنا ليه هبقى قي خد خمبري ولا شيء عن شال هاي عمره دي دي حبان وفكر قاري يا قرحة بدن عصاستي مقرنس وحن رجينا إن شاء الله يعني يقولوا سيء عصاستو المرضى يدو إن شاء الله حبيه قرحة بدن إن شاء الله فلان تلهم بودين الدين هاي إن شاء الله أنا يحوص مني أنا أقول إن شاء الله وهم لقون دولا دوبي جاي دوبي جاي شو هو يا رب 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 وحنا كصابير ما دام أنو نيم بدنا نقول رجع ساحة كافير هذا
humble yana le inan dadab galay taqada harajada hada boorino labdo hanta dowadeed tahay dayro hakadigin labdo hanta dowadeed tahay dayro hakadigin dibna hay bushidin ee ila dadab.